lekha bas maani kusti gurga shorba ku jiro waxaan kugu dhicin naga saarisa ana ma jirto taanta xun way dam haray maxaa dhacay wa maxay maani waba shorada xun leedka xun nagu dhigay oo ciyaalkii raw naga marin gaar maani kusti gan seer bu ku dhigay leedba khaatiyan balad bar gurga nuga taagan gurga xun shorba ku jire la xaga ku dhigtay la sheegay leed xagee batus faash ku dhigtay waati taan u fiista ha taan nagu dhigtay ma darkeen tusba متاسات لا دوي غديت متاسات دب جلني سادو غدا موي غدا داسن ديال كو كرينو نابل فيش تا دب جلني نا واحد بيها هنا فيش تاني بيها سيسكوي دا سيسكوي كي تشد لا فيش تا لاي لا كم حاو تقانا بل بهاش هذا استعمال سي اد ليد جلني سي اد غرو كو استعمال سي الهي ما كو داري سي تا هي اد دون سي دب جلني سادو غديت ما كو غدت ما هاني مي اخر اخو دي لا واي سو نك استعمال اي ان بدن بيلا ساس ميانا دوغين فيش تان ما فيش عاد غرو تمي لا بابا يا لا عيالك سكون تي في خو داوانيا وحن سيت عيالك هو غيبه داد استعمال بليديك عمارادن اي وحن هايستيك نبا تاسا دب جليس ها والله تاسا ما ان لو ود بهودو اي سا لبا او كلا غوينغا هودي لبا او كلا غوينغا دبا ما حد عيالك لا كو درسا مده كره مده كلا بيها برسدن اي بيها سيسكوي ميانا دوغين حدي فيشتن اي بيها ان حتى استابتان اني halis kaaga imaan sameeydugu hada maalkiiga ma diiga gaadan ka saga ku dabaysanay daawo fiishtan iyo biyahan la isma dhaweeyo marka uu horeysay maqal haye fiishtan iyo biyahan isu dhaweeyo kala fugi kala ilaali marka ku xigta or la kala fiishti caadiga ah inta bashid waxay balbaxas iniyo noo dumar kale inaad wadla yaras bilay ma ku dhaariye biyaha fiishta si isku yihiin waxaas wax la yarasani ha abla kala fiishta keen shoolada aad xitaa bal fiishtiisa ku tahay iyo waxii tan tan gasho isticmaal waan gashaday oo habeen dhaway toore aan seexanay isagoo baxaya ayaan ka seexanay leer saqbarkun baan ka yar ku coo isagoo leer ku bigdan bam bam tahay ayuu kala leey sheegay ha oo ma idigu maadigo wax walba intaad gelin ma guri la shoor ku jiraade wax walba inta waxaanu galmayna talaaga dibaan ugu jirto wax walba way noogu jiraan oo ogtahay taa waa khalad leer kama ka seexanay ma bilaan maal habeenkii ka seexanay anagu hataa kaga saxan sub fiishtaad weyn iyo isla haadan iyo waxa aad gelinaysaa mid kale habeenka marka guriga ka tagaysana ma soo baxay ka tagtaa haade waa khalad weeyahay ma ku haa baad iskale oo soomaa isticmaalay tifiga ciyaalka daawada habeenka dhawayd hadaan aad markaa aad guriga joogana aad ka maqantay ka war walaa guriga soo isku mar rogmadeen way rogman lahayn baas leh marka hadhowna waa gubtay soomaa tii marka guriga ka tagaysaa aad guriga ka sii of kare saleen wadab kisi dikta maanta laga bilaabo habeenkiina kaga saxanina waxana gelinaysaa iyo talaagadaha iyo waxana kaga saxanaysaa inta jikada wax gelisa dab gelin mikatan ha kaga seexan waa kaga tagu taa ku isma nakada ha taqab kulo geliyo waxa ma yar naxdin baan ugu jirta Soomaa waagi bariga baan ugu ma dhagayaan waxaan ma hay markii hore aad wax halka aad baasha qabataa waa khalad markaad fiishta dabka gelinaysaa waa aad barta qabataa waa taa u gelisaa Allah fiish lahayn waxaan noo soo dira Soomaa arkiisid markaad ka saarsan way qaabka uga saartaa laakiin waa aad xarigan qaban wixii ma talaga bilaabo fiishtan hal halna dib yaan anigu arkay guriga sidaaba u isticmaal arurtana dabka baalkan fiishtan inta iska halkan fariisato halna arada soo gala taasaad u dhiibaysaa walaahi ma marka qof yar dhabta ku haysa maad waasato ayadoo asalaablaayo ama haba u dir kicadan iyo dabkan kala faro waxaan sidan kala kala hagaa biyaha iska ilaal farahaaga qoyan baad iska galaysa dabki shooladan ma igubaysa haa ka qaad wax yeelisa ka qaad haa si wa maayaga isku ah وريا الى هي قال هل اسبا داقسه قبل قلب ايوه وريا عدغني وريا وابور وريا ور خير وريا ور فعتوا وريا حاجات كدعه شال يودن مشو كو رغنو خنيد اشا دكتور كان علي دكتور كان بيسي كو ما كو دحاي تي واخاي كو دحاي سو خارق هلكا يالو ودادا يالو خارق سو غاي اسمان اورن ودنا كلي walla la ismaan oo ma khaan laal ma khasaa qabtay leerkii gumu dhigay oo maan doolin walaal ba ku dhigay dhakab ma xarig wadada yaal xarig wadada yaal aan istiri wadu ma leedhaadeen xarig ku geeyay walaal ma aan ka fudayday baan istiri noo dadkeenii dowa wadano casa faraha laga wada fariiga laga wada falay wariyahay ma rindowayna mid alkan dukaan ku haysta intu si leerka yara kordhiso ayuu faraha iska la galay mid
u dhawaa uu buuriyay hagaaji de waxana qalab loogu tala galay jiray weena de qalab gacma laga shado qofku weyn u leerka u shaqeeyay de qalabkiisii si taa inaan la laataado de meme hiye waan garanaya haye koodi weenu kabu leeyay aha haye oo warkor kaagii si weynad xidnaata weenu qofku de ka socdaa leerka ka socdaa de faraha iskala gelindi arkana waa si tala laakiin weenu kaagii waxan ku yidii de imi kaabad halista qaysa leer ku jirtee haye waxay xarkahan hoolane aan tuubooyinkii loogu tala gelinay jingada ku jira de inaad yar waa waxan sari kordhibe waa khald niyo ganacsigeena iyo waxaan waa khald hadar halis baad ku jirtee weenad de baalan tuubooyin baa loogu tala garaad gelisa xarkahan hool hoolan u yar qoladii leer anuu leer ka weeyo de anuu ma farad farada ma la galiya oo kaalay fiish tan qoraa isticmaasha haa ma talaagadii baa day u harsantay ba saasa talaagadu u hadha haa laba talaagadooda inaad oo meen calahay saasa talaagadu u hadha haa dii waa khald oo haa maxaa khald inaad erkada salaale weena de waxaan inaad dhowr fiish samaysataa ma warka dukaan ka dhanba dukaankaas ku qarinaysaa wax tankeedu qaadi karaan weenad gelisa fiishta walaa ugu talaagada iyo caanashiidka iyo wax walba ku isticmaala aan naga tan iyo chaacharrada warne waxa si ka hadan anigu baan dhawad nin guriga halka galiya haa baan saragnayo haa guri dhan baa leerkii laga qabtay quriyahan guriyaha deeleerku xitaa kama taxadariyaan guriyahan weyn leerka si sax ah loo galiya weyn aan leer laatay barba wallahi ma ay bilaad leen waa qalad waxa soo kale anigu imka naftadaan la hadlaya imka dad dukaanka saa ku xidho isaga saa goodo jira oo gusoo gubto qarxay u timaado xagaad ka doonaysa waxa ka doonaya waxaan oranaya waxa ka doonaya waxa ka doonaya baad leeyahay shirkada qarxisay shirkada qarxisay bay noqonaysaa dad qarxiyo sidaan u galay oo inaad kale xarkahan wax loo baahayna la basriyo la basriyo tuubay la raayo loogu talagal inaad imkan u yeeraya inaad saasa sameeyay samee taas samee barto waxaan farla gelimay shada waxaan way laga wacyi geliyay dadka leerkan dadkii iyo leerkii way isku dayacan yihiin oo inaan heerde xarig ilo bilaaada baan hayaa xarig wadada inaad yeelle de inaad maxaa ma dhaafi karaya kaas shaqo qabto kale inaad ardaha waxaan sameeya de qolada leerka ku shaqo leh leerkan la ula hadal wagra oo waxa xarig baa yeelle ha hadaad weydo miya ama hore u weydo kumisha ka tamarta u gudbi kumisha ka tamarta ha oo ka saraysa shirkada ha hadii kumisha ka tamarta mid wax igelinaya kumisha ka tamarta samay taa inaan ma arag dadka faraal igelin hadar taa way la dagaalamayaan oo sida dadka ee leerka ku kala badbaadin lahayn bu ku hawlan yiin saata idiyo oo waxa farad baa ha iska ilaali harkaana inaan way ya fish imika doonana imika fish doona ka saar tuboy kan ka la hadlay inaan tuboy kaga geliya ha tuboy yaa inaad dadkan jaarkaaga u dayacna ku wax igelinaad oo inaan markaa ku dhisanay laambadaha ha macaligaan u yara qof aqoon la u yaro macalka ka bedelayo markaad ka bedelayso hay iskala gelin leerka fara oo inaan rood maasanta leerle leerle waad maasanta walaal muwaadin ka digtoonow khatarta korontada adigoo ka fogaanaya biraha ciirsan kuwa duuga kuwa aan u taagnayn sida adag xilliyada dabaylaha roobabka iyo xarkaha daadsan.